tirada dhimashada ayaa kor u kacday kadib roobab ka da'ay gobolka Koonfureed ee Brazil, waxaana ay gaadhay 70 qof. Mas-uuliyiinta maxalliga ah ayaa warbaahinta u sheegay in galabnimadii Sabtida halka tiro kale oo dad ah aan la garanayn meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Maamulka difaaca madaniga ee gobolka ayaa sheegay in 76 qof weli la leeyahay, halka in ka badan 96,000 oo qof ay barakaceen, iyadoo duufaanadu ay saameeyeen ku dhowaad 3 meelood oo 2 meelood 479 magaalo ee gobolkaas. Daadadku waxay burburiyeen wadooyin iyo buundooyin, waxayna sababeen dhul go' iyo burburka qaybo ka mid ah iyo xidheenada dalkaas. Sidoo kalena waxaa la hakiyey duulimaadyada diyaaradaha ee magaalooyinka qaar. Xamse Ayman, CBTV. Masha Allah, soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmuul waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fibro optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa isha bilikteeda. intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online gameska. Haddaba maxmuul soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.